gudhihii waaye runtii waa macquul inaad la yaabtid goobahan goobtan aadka u quruxda badan waa Al-Curuba Residence waa deegaan aad kuu soo jiidanaya gudaha ayaan ku sii socdaa saa u jeedid qofka baartigan ayuu soo galay markuu soo galay waa deegaankiis waa kana halkan waa magaalada Muqdisho waana sidaa u jeedaan dhismahan dheer waxaa la yiraahdaa Al-Curuba Residence wuxuu ku yaalaa Curuba ayuu saaran yahay Soomaaliya ayaan joogaa ma joogi Kenya iyo waddamo kale sidaa u jeedaanba maanta waxaa halkan ka dhacay kulan weyn oo ay isugu yimaadeen culimada banaadiriga halkaas oo runtii loogu duceynayay dabaqan dheer u jeedaan Al-Curuba Residence deegaankan quruxda badan u jeedaan dabaqan waa dabaq casri ah kana mid ah dabaqyada ugu casrisan magaalada caasimadda ee Muqdisho waa dareemayaa in dhismahan uu aad ku soo jiidanayo qaybta kore sidaa u jeedaa dhirirkiisa dhowr biyaano waaye waxaa lagu galayaa wish ayaa lagu galayaa qaybta kore qaybtan aad u jeedin waa qaybtii laga gali lahaa gudaha qofka markuu imaado oo halkan degan gudaha ayuu halkan sidaan u soo galayaa waana Al-Curuba Residence qofka waa uu imaaday markuu imaado waana qurux waa hadii aad ogeed dibadaha iyo wadamada caalamka dadka ay arki jireen iyo goobaha quruxda badan hadda waxaan ku sugannahay Muqdisho special marka magaalada Muqdishada anaga aad joogno ayaa sidan u qurux badnaatay Al-Curuba waaye qaybahan saa u jeedid room G05 aa u jeedaa sidoo kale qaybtan waxaa arkaysaa alaabtiis wixiis dhan way taalaa sidaana u soo gashay waa fadhigii ayaa halkan yaala sidoo kale waa soo gashay Al-Curuba Residency waa deegaan runtii aad ku soo jiidanaya wuxuu saaran yahay xeebta waa apartment qol iyo fadhigiisa ayaa helaysaa laba qol iyo fadhigiisa ayaa helaysaa saddex qol iyo meeqa wa 2+1, 1+1 iyo hal qol studio la helaa elevator leeyahay wiishkii hadda gudaha u sii galeena kaamirmaankii ayaa xataa nala socdo wiishka noo taabo qaybta aan rabno inaan taabsano waa elevatorka kaar ayuu ku shaqeeyaa elevator aan kaar ku shaqeynin ma jiro kaar ku shaqeeyaa saa u jeedin waxba lagama qaban karo waxaan joognaa Muqdisho waa macquul inaan la yaabtid wadankeena waaye horumarkan aan tabineyno inta badan kaamiradayga ma aragtaan laakiin ujeedka ay arkuusiin waxa waaye wadankii oo horumar gaaray marka Al-Curuba Residency qofka qurbaha jooga oo dalka runtii joogin qurbaha jooga uu helaya marka deegaan waxa waa ayaga dhan camiran waa ma alaabta suuq dhan taal waxa hadda soo galnay Al-Curuba Residency qaybtan kor decoration ki waa sida u jeedaan decoration ka aad ku soo jiidanaya qaybtan galeena soo ma kanan galeena daawadayaal waxaan joognaa deegaanka Al-Curuba oo ah goob aad iyo aad u qurux badan nageli gudaha ayaan sii galeena runtii markaas sidan u soo gashid gudaha ayaa hadda soo galay waa Al-Curuba waa alaabtiisi jiifkiisi wixiis dhan way diyaarsan yihiin waxa u jeedaa qaybtan hadda aan soo galnay waxaa la yiraahdaa waa fadhigii waaye waa u jeedaan waa fadhi aad iyo aad u qurux badan oo weliba aad ku soo jiidanaya waxaa joognaa waa dalkeena ma joogno qurbaha waxaan joognaa dalka ay gudaha halkan gudaha waxaan ku sugannahay Muqdisho waxa ku yaal meeshan jiifkii waxa waa fadhigii waaye dhala halkan ku jirta gudaha si galeena waxa ila socda shakhsi ka tirsan maamulka oo runtii hooshan dadka loo xil saaray jiifkii waa u jeedaa alaabtiisi wixiis dhan way taalaa uu camiran yahay waa jiif aad u qurux badan runtii waxa aad ku soo jiidanaya view-ga waa Curuba waa macquul inaad la yaabtid view-ga oo ah ku Curuba xeebti ayaa arkaysaa oo view-geeda aad ku soo jiidanaya xeebta Curuba adigoo jooga dalkaaga ayaa joogta ganacsatada Soomaaliyeed ee sameysay barnaamijkan quruxda badan waxaa runtii waa bulshada Soomaaliyeed ugu mahadcelinaysaa waana wax aad u faraxsan in Kenya iyo meelo kale lagu noolaado oo dalkii runtii dalkiina Soomaaliyana in maanta horumarkan uu gaaro gudaha ayaan ku laabaneynaa aya apartment-tigi gudaha waa kana view-gaygana waa ii kan oo waxaan arkayaa xeebtii runtii xeebta ayaa ii muuqata geel ayaa sidoo kale daaqaya hare waaweyn ayaa halkan ku yaala ee goobo qurux badan
marka dalkaaga Soomaaliya ayaa wax walba kaaga weyn halkan ku suganahay waa Al-Uruba residency deegaanka ugu wanaagsan ee ay Soomaali sameysatay waa apartment meeshii aad Kenya hantideen ku bixin lahaadeen Uganda ku bixin lahaadeen Europe ku bixin lahaadeen Toronto ama America waxa ku bixisan dalkiina hooyo runtii ganacsato Soomaaliyeed oo ka fikiray hantidoodana runtii galiyay ayaa arintan sameeyay saa u jeedin kan waa jiif waaye halkana waa fadhi fadhigii waa kuukan sidoo kale kan waa jiif kale oo jiif labaad u jeedid een alaabtan way taala qofka degaayo waxa waaye maalmo aad degnaa kartaa waxa degnaa kartaa bilaad degnaa kartaa waxa lagu sameynaya discount aad iyo aad u balhara een barkiminkii wixii hadda ka sii dhiman sabto hoosh ayaa ku socoto ayadoo hoosh socoto ayaan galnay waa master room een musuushi ayaa kan tan halkan ku ah oo aad maxaa la dhahaa keyli kartaa runtii qofka waa qaybtan aan ku jirno waa apartment waa qayb dhan runtii marka ganacsada Soomaaliyeed ee sameysatay dhisay maal geliyay een Uruba residency oo viewgeeda aad ka arki kartid xeebta Uruba waa wax aad iyo aad u wanaagsan oo aan inaba la sameyn karin waayahay ogeysiis muhiim ah isbitaalka takhasusiga ee Somali Syrian waxaa diyaar kugu ah Dr. Firas Maxamed oo haysta shahaadada ugu sareysa ee cudurada ku dhaca dhegaha cunaha sanka ee loo yaqaano ANT Dr.ka wuxuu leeyahay khibrad 20 sano ah isla markaana dhamaan qaliimada uu Dr.ka ku fulinayo waa lacag la'aan muddada qaliimadaas ay soconayaan waa hal bil qaliimada Dr.ka uu ku fulinayo waa qayb ka ah burooyinka cunaha qoonka sanka ee dhamaan adeegyo kale oo dheeraad ah aad ugu faa'iideysato sidoo kale inta fursadaan ayaa Dr.ka wuxuu ku haya fiisato dhegaha cunaha sanka ee afka oo laga fiisateenayo hab casri ah Dr.ka waa Dr. ku xeelad dheer cudurada aan soo xusnay si aad ugu faa'iideysato qaliimadaasi uu sameynayo Dr. Firas Maxamed waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo shirkadda Haldhaha waxay bulshada Soomaaliyeed u keentay saddex adeeg oo muhiim ah adeega koowaad waa adeeg la isku caateeyo adeega labaad waa adeeg la isku cayiriyo adeega saddexaadna waa adeeg la isku qurxiyo jumlo iyo tafaariiq u qaado kita kafey oo ah caleen baruurta iyo caloosha bajareysa strawberry shake waa adeeg la isku cayiliyo miisaankaadana kordhinaya cabitaanka collagen oo ah cabitaan qurux aad ku noqonaysid dhalinyarana aad ku sii noqonaysid da'da waa uu yareynayaa aadna ka helaysaa Haldhaha oo ah kambaniga ugu shidan Muqdisho shirkadda Haldhaha Muqdisho Somaliland iyo Puntland kala xariir lambarada shaashada idinkaga muuqda